maxay tahay sababaha ay Jabuuti uga noqotay dekedii shuruud la'aanta ahayd ee ay siinaysay waddanka Itoobiya? Jabuuti oo mar kale warbaahinta la hadashay ayaa sheegtay in aanay marsooyinkeeda siinin Addis Ababa, balse ujeedkeedu uu ahaa macaamiisheeda ugu weyn inay ilaashato oo Itoobiya si aanay ugu wareegin Somaliland iyo Ilateria. Haddaba maxaynu ku ogaan karnaa laba caqabadood oo ka hor yimid damicii Ismaaciil Cumar Geelle? Warbixinteennan ayaynu ku soo koobaynaa. Dhowaan ayay ahayd markii ay Jabuuti ku yaboohday deked shuruud la'aan ah oo ay siinayso dowladda Itoobiya, taasi oo ay si madax bannaan u maamulanayso sida oo kalena lagu magacaabo Tajoora. Marsadatani ayaa u dhow xuduudka ay wadaagaan Jabuuti iyo waddanka Ilateria. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Jabuuti, Maxamuud Cali Yuusuf, ayaana si rasmi ah ugu dhawaaqay yaboohan, isaga oo sheegay inay si shuruud la'aan ah dekedatan ugu wareejinayaan waddanka Itoobiya oo ay maamulanayso. Tanina waxa ay ahayd tallaabo diblomaasiyadeed oo Ismaaciil Cumar Geelle uu qorsheynayay inuu isku hortaago heshiiskiisa afgarad ee madaxweyne Biixi iyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed, kaasi oo muddadii 8 bilood ahayd lagu guda jiray sannadka 2024, xiisad xooggan ka dhaliyay Geeska Afrika, taasi oo isxulufaysi badan keentay. Dhawaaqa Ismaaciil Cumar Geelle ayaa si weyn waxa uga xumaatay Soomaaliya oo doonaysay iyaduna inay dekedda siiso. Inkasta oo ay dowladda Itoobiya ka cudur daaratay doonista biyaha Indian Oceanka oo ay Soomaaliya hayso, hase yeeshee waxa la isku haystay jaaniskan ganacsi ee ay Itoobiyaanku haatan ku doonayaan badda, kaasi oo ay hunguraynayeen waddamada Afrikaanka ah ee badaha leh guud ahaanba, balse Addis Ababa cidda keliya ay ku heshiiyeen bad inay ka kirayso, sida oo kalena ay heshiis iskaashi oo isfahan gaadheen ayaa ahayd Somaliland, taasi oo ay waddamadan kalena haatan garab ordayeen. Damicii Ismaaciil Cumar Geelle se iyo dekedii uu ku yaboohay waxay suurtaagay laba qodob oo waaweyn, waxaana kowka ah diidmo uu kala kulmay Addis Ababa iyo Abiy Axmedka ka taliya waddanka Itoobiya, kaasi oo sheegay in aanu weydiisanin deked, hase yeeshee uu ka dhaxayo heshiis ganacsi oo dowladda Itoobiya iyo waddanka Jabuuti ay ku wada jireen. Ka warhelka Addis Ababa inay qorsheynayso guud ahaanba badeecadaheeda ay la soo degto inay ula soo wareegayso dekedda Berbera ayaa dhaqdhaqaaqyadan oo dhan ku kalifayay dowladda Jabuuti, taasi oo u xusul duubaysay si ay u badbaadiso isha dhaqaale ee ay halkan ku qabtay, iyadoo muddooyinkii ugu dambeysayna laga soo warinayay marsooyinka waddanka Jabuuti hoos u dhac dhaqaale oo xooggan inuu soo food saaray. Tani waxay noqonaysaa damicii iyo tallaabadii diblomaasiyadeed ee Geelle caqabada koowaad ee surtaagtay, halka ay tallaabadna tahay hanjabaad iyo handidaad ay kala kulantay Jabuuti, waddanka Ilateria oo ay xuduud leeyihiin, sida oo kalena muran dhinaca suuhdinta ahi uu ka dhaxayo. Ilateria ayaa si cad u diiday inay kasoo agdhowaato Itoobiya, taasi oo uga digtay yabooha deked bixinta ah ee Addis Ababa ay ku siinayso Jabuuti in ay haddii ay ku tallaabsato iyaduna qaadayso tallaabo ay suuhdinta kaga soo gudbayso, iyadoo ay seeganayaan ciidamada waddanka Jabuuti iyo kuwa Ilateria oo aan ahayn kuwa isu dhigma awood ahaan. Markii ay yimaadeen labadan caqabadood ee aan laga tallaabsan karin, Ismaaciil Cumar Geellena uu quuska qaatay inuu sortaago heshiiska is-afgarad ee Abiy Axmed iyo madaxweyne Biixi, ayaa maanta mar kale waxaa hadlay wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Jabuuti, Maxamuud Cali Yuusuf, kaasi oo sheegay in la qalad fahmay dalabkooda, hase yeeshee aanu ahayn dowladda Jabuuti inay Itoobiya deked ugu yaboohday, balse waxa aanu ka hadlaynay buu yidhi sida aanu u wada maamuli lahayn badeecadaha ay Itoobiya kala soo degto marsooyinkayaga, iyo sidii kor loogu qaadi lahaa marsada Tajoora badeecadaha ka dega oo labadii biloodba hal markab uu kusoo xidho haatan. Waxaanuna taa u samaynaynay buu yidhi si aanay macaamiisheeda ugu weyn oo ah Itoobiya ugu wareegin waddamada Somaliland iyo Ilateria oo badda cas nagula yaalla. Laba codlaynta Jabuutina waxa ay caddaynaysaa in caqabadii ay kala kulantay yabowhii ay dowladda Itoobiya ku doonaysay inay kaga jahayso marsooyinka Somaliland ee haatana ay ku wada jiraan heshiiska is-afgarad.